innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa hal mar xalay amintu markay ahayd 10-kii habeennimo baraha bulshada lagu soo baahiyey dhawaaqa dhiillada xambaarsan ee geerida marxuum Axmed Xiis Cabdi oo ka mid ahaa dhallinyarada saxaafadda Soomaaliyeed weliba mid lagu tilmaami karo dadaal badanee aan daalin. Waxa uu ahaa shaqsi wanaagsan, la dhaqan bulsho leh. Tani waxay noqotay geeri gilgashay qulubta shacabweynaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibadii, ehelkii iyo qaraabadii uu ka ag dhowaa Axmed. Waxaan halkan tacsi tiraanyala uga dirayaa saaxiibadii, qaraabadii, ehelkiisii iyo weliba si gaara sawjadiisii caruurtiisii oo uu ka baxay Axmed Xiis Cabdi ducaysan. Waxaan sidoo kale tacsi tiraanyala u dirayaa telefishinka CBA Bahweynta oo anigu ka mid ahay si shaqsiyana inta aan ka aqaano. Axmed wuxuu ahaa qof wanaagsan oo la dhaqan bulshada, sidoo kale waxa uu diiradda saari jiray arrimaha bulshada, u gargaaridda kuwa laga awoodda badan yahay. Waxaan leeyahay innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf walbaaba waxay ku xukuman tahay geeri, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Rabbi naxariisti jannu ha ka waraabiyo walaalkeen Axmed Xiis ducaysane. Sidoo kale iyaguna waxaa halkan tacsi uga diraya ehladii iyo qaraabadii iyo sidoo kale bahweynta CBA, qaar ka mid a dhallinyarada saxafiyiinta ku nool deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan halkan uga tacsiinayaa anigoo ah Cabdixakiin Gamaadiid oo ka mid ah fahd warbaahinta deegaanka Soomaalida. Waxaan si gaar ah ugu tacsiinayaa qoyska walaalkay Axmed Xiis Cabdi oo loo yaqaano ducaysane, oo ka mid ahaa fahda saxaafadda gaar ahaan Somaliland. Axmed waxa uu ka mid ahaa wariyaasha ugu firfircoon ee dadka Soomaaliyeed sida wanaagsan u yaqaanaan. Waxaan leenahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Axmed geeridiisa waxay ahayd mid degdeg ah, iyadoo oo la ogyahay geerida degdega ah inay ka duwan tahay geerida caadiga ah. Marka waxaan leenahay waakay geerida degdega la soo gaadhay. Waan ka tacsiyeynaya haddii aan nahay wariyaasha ka hawlgala deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Axmed wuxuu ka mid ahaa dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya, waxaana si gaar ah loogu xasuustaa marka uu arrimaha bulshada uu aad uga hadli jiray marka loo eego wariyaasha kale. Marka waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa jannada ha siiyo. Maanta xoog taagan yahay Allah ee abuurtay, qabriga ilaahay uu waasiciyo. Dhammaan asxaabtii wada shaqeynayeen codka bari Afrika oo Mustafa Taab ka mid yahay iyo dhammaan fahda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan aan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay naxariista jannaa Allah siiyo. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa xaaskiisa, qoyskiisa iyo sidoo kale waalidkii. Waxaan leenahay sawaadi waan Allah idin ka siiyo. Axmed waakeen buu ahaa kolle, inagana mahadaha saxaafadda waxaan rajeynayaa inay garabkiin ahaan doonaan maadaama uu iyaga ka baxay. Waxaa idin leenahay sawaal iimaan dhammaantii, Allah idin ka siiyo. Sidoo kale codka Bari Afrika TV oo uu ku hadlgalayay dhammaan shaqaalihiisa oo tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay sawaal iimaan, Allah idin ka siiyo badal khayr qaban insha allah. Ilaahay ka rajeynaynaa qoyskii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Axmedna waxaan leenahay geeridii dadka ka timid, ilaahay mid ha uga dhigo jannada firdowsa uu ku galo. Dhammaan waxaan leenahay baa saxaafad deegaanka iyo wariyaasha oo ka mid ahayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan bahda saxaafadda ee Soomaalida. Waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida ku timi walaalkeen Axmed Xiis Cabdi ducaysane oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa nin muumina, nin aad u wanaagsan oo saxaafadda iyo bulshada uu ku dhex nool yahayba qiimo weyn ku leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dareynaa tuxufigii weynaa Axmed Xiis Cabdi ducaysane oo ahaa agaasimaha qaybta Burco oo xalay geeri naxdinlaad ugu dhintay magaalada Hargeysa. Waxaan uga tacsiyeynaa dhammaan qaraabadii, asxaabtii iyo ehelkii iyo dhammaan guud ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan allah uga baryaynaa in allah subxaana wa tacaala naxariistiisa ugu deeqo, kitaabkiisana uu gacanta midig uga dhiibo. Dhammaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxay ka marakacday wanaaggiisa iyo qalbi xanaantiisa.
وحنا هنن آدم وناسين وحنا عطية تبحي تيرك وعسلا كتيجة عتك برجع أفريقيا الله سبحانه وتعالى حنا قبرنا الحديث تسي الموجود يبقى كتاب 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 من الكتب.